waxaan ku suganahay xaafadda sheekh aadan dheere ee degmada kaaraan ee gobolka banaadir dadka ku nool xaafaddan ayaa dhibanno u ahaa laba canshuur oo ay ka kala qaadaeyeen maamulada degmooyinka waa degmada kaaraan iyo deegaanka gubadley maamulka gobolka banaadir oo uu horboodayo guddoomiy kuxyegeenka dhinaca amnigaa iyo siyaasadda maxamed axmed diiri yabooh ayaa halkan soo gaaray dadka deegaanka ayay la kulmeen warbixin ayayna ka dhegeysteen dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin labada maamul ee degmada kaaraan iyo deegaanka gubadley oo iyagu laba canshuur ka qa qaado xiliyada ay guryaha dhisanayaan dadkan ayaa sidoo kale waxay cabasho ka ahaayeen dugsi qur-aan ku yila halkan oo warqad canshuur lagu soo dhejiyey iyo sidoo kale masjida dhismihiisa loo hakiyey canshuur sida ay sheegeen guddoomiye kuxigeenka dhinaca amnigai siyaasadda ayaa waxa uu ka dhegaystay warbixin la xidhiirta cabashadooda gudoobi kaxweynka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir moxamed axmed diri yawa ayaa waxa uu sheegey in faylka dawladda aysan ku qornayn <imitation> in dugsiyada iyo sidoo kale masaajidda laga qaado lacaga canshuuraad ah waxaana uu tilmaamay ina arinta ka taagan xaafaddan sheeka aadan dheere ay wax badan ka qaban doonaan isla markaana ay u imaan <imitation> doonto dadkan hal warqad oo canshuur oo keliya meeshaan dabcan sidaad sheegteen xuduud deegaan waya gubadley iyo maaragtay kaaraan hawshaas annagaa isku noqonayn annagaana maaragta na laga rabaa inaan soo salayno hadduu ilah yidhi oo hal warqado ay idiin timaado arrintaas ayadaa waa in ka raalli gelinaynaa isdajiya dhib ma jiro culays ma jiro shalay ahayd markaa hadashaan maantana waa inla joogna mar dambena inku soo noqomayda ilaahay idankii wuxuu culays uu gaarana e maamulka in shaa allaahu tacaalaa ka xaajoo doona haduu ilaah yidhaahdo iyo dadkii ay gaareen adinkuna waa mahadsan tihiin inaad cabashadiinna muujidiin oo aadna soo gaarsiidiin aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin annagu ma rabno dadka in la cabburiyo in la dhibo in waraaqa isgarab socdo ay u yimaadaan wax allaalay wixii qaldan oo lacag dowladeed sideedaba waa inay sistem ku timaaddaa sistamna ay ku dhacdaa marka raalli ahaada odayaasha iyo dhallinyarada iyo xaafadoo dhan maamulkii waa wada joogaan waa arkaydiin gubadleyna waa joogaan kaaraanna waa joogaan madaxdii saroo gobolka ka socotay wafdiga gobol ka socdana waa inla joogaan isdejiya guryihiinna ku laabta hawshaasoo dhammaystiranna annagaa naga taqaanayn hadduu ilaahayahahd aad iyo aadaad u mahadsan tihiin masaajidda iyo dugsiyadana oga nooma qorna annaga cashuur in laga qaado مسجد يدكسي عشور لقى قاضي، كمأ قرنا ماركت فيل كدولة ه قبل كبنادر، كمأ قرنا وأنا مغلايان ماركتي لبدي معمول بوا مغلايان أمر كاسوا أمر دق مجاله أنا جون حد ماركت أيديش شيء جاي و دين سيدى دبى مسجد يدكسي ولا كلمة يا ولا جرب استجى وماركتي waxaa la rabaa inay nooga duunaadaan waxaa kaloo dhan inay nooga duunaadaanramaxaa yeele waa meeshii dadku iskugu imaanaya bulshada oo ilmaheenna iyo jiilalkeenna soo saaraydawaayo marka inaan ayaga wax ku tarnooo kabno maahane ma rabno inaan culays iyo dhib u geysanno laakiin waa qasab in la yaqaanno dugsiyada ku yaalla deegaankan masaajidda ku taalla xaalad amni darteed laakiin inaan maaragta culays kala saarno ma rabno mid ka mid a dadka deegaanka ayaa isagu waxa uu ka mahad celiyey kormeerka halkan uu ku yimid guddoomiy gaxeynka dhinaca amnigaah iyo siyaasadda gobolka banaadir iyo mas-uliyiinta kale ee ka tirsan maamulka gobolka banaadir midka labaad waxaan u mahad celinaa maamulka gobolka banaadir oo na soo gaaray oo ku soo baxay shaqaaqadi ka dhacday inta ku soo baxay aan u mahad celinaynaa shee aadan dheere waxayna naga ballan qaadeen inaan wixi dhacayu noo naqa doonin wixii dhacane ay xalliyeen ooy ku soo baxeen ooy juhdi iyo wakhti geliyeen waa noo caddahayo waana hor taagan yihiin oo waa caddayhayna inay wxi maanta ka dambeeya aayna taasoo kale noo naqahaynin oyna nagu soo laabahayna waa naga ballanqaadeen annaguna waa ku garab taagannahay annagu maamulaan u baahannahay haddou au dhinac walba yahay dad shacabahaanahay inalan maamulo ma diidanin shacabka laftirkiisu indhow sii kale leeyahay hogaanou leeyahay wax walbou leeyahay waxaan codsahaynaa oon intaas ku diraa intii lay diray horta o oo hadda laalayga bahnay waa ka soo gudbay waxaan ku diraa wixii haddeer ka dambeeya dadka maamulka een naloon soo diraayo waxaan ballan qaadaynaa boqolkiiba boqol in aan la shaqeeyhayn akri amed muuse tiga shabelle muqdisho